dowladda Soomaaliland ayaa qaaday maalmihii ugu dambeeyay talaabo ay dadka janibiga kaga saarayso gobollada bari ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan gobolka Sool ee dadka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa saaka aragtida ka dhiibtay isla markaasina ku taageeray dowladda Soomaaliland talaabada ay qaadayso ay dadka janibiga ay waddanka kaga saarayso waxay dadkani ay aanu ku booqanay qaar ka mid ah meheradaha iyo suuqyada waaweyn ee magaalada Berbera ay aragtida kala duwan oo ku aadan arintaasi ay ka dhiibtay isla markaasina ay soo dhaweeyeen talaabada ay xukuumadda Soomaaliland qaaday ee dadka janibiga ah ee bilaash sharci ah ku jooga waddanka ay kaga saarayso waa kuwan iyagoo aragtiyo kala duwan ka dhiibanaya kulladii Soomaaliland waa dowlad nidaam iyo sharci leh qofkii aan dalka nidaam iyo sharci ku joogin in laga saaro waa waxa waa mas-uuliyadda loo doortay xukuumadda iyo hay'adaha ku shaqada labadaba shakhsi ahaan aad iyo aad baan soo dhaweynaya wixii aan dalka sharci ku joogin in dee waddamadooda lagu celiyo wixii ogolaanshiyay dalka ku joogana dee nidaamka sharciga ay ku joogaan ee dalka sida hay'adda qaxoontigu kale ka diwaangashan ee dalka qaxoontigu joogo kale kuwaasi dee inay dalka joogaan oo iyagana nidaamkooda laga shaqeeyo si toosa dowladdu ay ula socoto aad baan soo dhaweynaya horta arrinka Sool balse dadka in ajaanibka laga kaxeeyo waddanka waa waajib ee aana sharciga u haysanin sifaha sharci darrada ku jooga in la tarxeelo waa waajib intaana lagu ceebeeyo maaha laakiin danaha iyaga iyo wixii dhibeen ugu dhex jiray dadka inaan iska saarno waa waajib nimanka madaxda ee Soomaaliya maanta ka hadlayaan horta waxaan dadka gaadiidka ilaa Soomaaliya socdaanahay ilaa kaalkacaya taga gaari weyn baa wataa farariyaale markaan istaago ilaa asxaabo dhaafay farariyaale istaago waxaa la weydiiyaa laysan Soomaaliya iyo book plate number Soomaaliya iyo cashuur Soomaaliya ayaa la weydiiyaa labada plate number midna Soomaaliya yahay midna Soomaaliland yahay saasaan laba dowladu kala nahay markaa dowladnimadiina idinkuma haysanaan oo dowladnimadiina lagu qabsataan maaha rayn baa la yeelay Soomaaliya ciidanka Soomaaliya hala saaro oo taageersanahay oo dowlad baan kula nahay wuxuu raaciyo iyo meeshoodii la geeyo aad baa u taageersanahay iyagana ku darlaayeen qoladan oromadan iyadana idan raaciyo ku taageersanahay Soomaaliya iyo Soomaaliland waa laba dal oo jaar ah oo wax kale aan isku kala dhaqaaqin ganacsiga ka dhaxeeyo laakiinse ay tahay sharci inuu qofku dalku marku soo galayo sharci iyo cashuur uu ku soo galo qofkii aan haysan sharciga iyo cashuurkaana in laga saaro dadka reer goboleedka Janeebiga waxaa la mid ah dadka oromada ah ee maanta Hargeysa iyo Berbera iyo Soomaaliland aad iyo aad ugu fara badan iyagu waa wax sharci ah iyo wax xaquuq iyo wax cashuur ah laga qaadin waxaan leenahay kuwa kale soo jeedinaya insha Allah madaxweyne inaad dalka ka saartid Xale Xuseen Barre Cabdi waxaan ka hadlayaa arrimaha ka dhacay gobolka Sool waxaan u sheegay horta xukuumadda waan ku taageersanahay hawlgalka ay gashay in dhammaan gobolada dalka oo dhan laga simo aad iyo aad ayay waajib u tahay waxa weeye in marka hore Soomaaliya iyo Soomaaliland loo kala baxo oo la iscadeeyo ayaa fiican aanu arrinka waxaan ku soo gabagabeynayaa in marka hore Soomaaliya iyo Soomaaliland qof waliba uu dalkiisa iyo waddankiisa xujiso waan soo dhaweynayaa in xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka saarto gobolka Sool ajnabiga aan u dhalan Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan aad u sii jeclaan lahaa in ay soo gaarsiiso gobollada kale sida Sanaag oo xalay ka mid ahraadaysay iyo Saaxil oo ay labaduba joogaan Oromo iyo koonfurta Soomaaliyaba labaduba waan soo dhaweyn lahaa wasaaradda arrimaha gudahana waxaan jeclaan lahaa inay ka shaqaysiiso kaarkan dhalashada muwaadinka oo ay active garayso qof kasta muwaadin oo safraya xataa gobollada u kala safraya inay weydiiso kaarka dhalashada istamaha lagu weydiiyo si loo sigo qofka muwaadinka ah inuu muwaadin waddanka u dhashay yahay iyo in kale adduunyada waddanka arkayo waxa weeyaan qofku markuu gelayo waddanka sharci baa la weydiiyaa meel la iska soo galo oo la iska baxana inagu baa la arkay marka waxa weeyaan ID kaadhaga ad iyo jeer aynu sidanay waddaninimada ee dowladda oo sabcisay iyo kuwa wasaaradda arrimaha gudaha bixiyaanba sida kaliya ku shaqayn kara waxa weeye waa in la fuliyo dee shuruucda oo ma garanaysa dee sida adduunyadu shuruucda ay u dhaqanto dee in loo dhaqmo marka arrinta marka saarista dadka ajnabiga ga wasaaradda ama gudaha waxa lagu baaqayaa dee inay talaabadaasi sii wado oo wixii ma garanaysa waliba communitieska wixii ma garanaysa oromada oo kale laga dhibaatay lagu hayaa arrimka oo waad aragtay sida ay meel walba u buuxaan iyo dadkeenna oo mudan inay shaqadii hoose laceen in dee ma garanaysa rabitaanka shacabkana la tixgeliyo arrimaha securityguna mukhtaarow ee ammaankuna
aragti ma galaan dalka dowlad baa ka jirta dowladaasaa samaysay ma muwaadin soomaaliland dhashay baa dowladiisa ku caanan kara maxaad u samaysay sidaa soo isagana gurigiisa ugu imamayso hadduu berbere joogo iyo hadduu burco joogo iyo hadduu hargeysa joogo waa ugu imanaysaa in gurigiisa lagu hortoogtay u imanaysaa ma qabtaa dadka ajaanibka in laga saaro dadka ajaanibka ha soomaaliland waxa keliyata intabeyna waxay ahayd in sharciyad lagu joogo soomaaliland adduunka oo dhan sharci baa lagu joogaa inagu waddabeen tagnaa sharci bayn ku joognaa baasaboorro mustawaqooyin lama arag wadda dhan oo jira oo dowladda oo waxay ahayd aan wax lagu sago wax laga baxaan lahayn sia maanta inaga aniga waxa lagu xulaa waxaa shaqaalaha shirkadda dhiibool waxaa lagu xulayaa kaarka shaqaala kaarka dhaashada meel kasta wax kaga qaadan leeyay in shaqsigii muwaadinka hayna meel kasta u galgalanaya marka waxaa fiican waddanku shuruucnu yeesho uu mustawqa yeesho uu baasaboor yeesho dhaqaalay naga soo gelaya cashuur bay naga soo gelaysaa dhaqaaladiina kama naga soo gelaya waxa waddanku in socodkiisa iyo soo gelintiisa bixistiisaba adkaataa mukhtaar cabdiraxmaan maxamuud telefishinka qaranka somaliland berbera